shirkii labada gole ee maamulka khaatimo uga socday magaalada Balcad gaar ahaan golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda ayaa maanta la soo gabagabeeyay iyadoo shirkaasna haatan oo marayo meel aad u wanaagsan waxaana shirkan oo maanta mid aad u adag looga hadlay xaaladda guud ee deegaanka khaatimo shirkan markuu soo gabagabeeyay waxa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo macdanta maamulka khaatimo Muqtar Ciise Xamari waxaana uu ka warbixiyay halka shirkaas iminka oo marayo aan halka waxaan ahay wasiirka khayraadka macdanta iyo biyaha ee dowlad goboleedka khaatumo magacaygu waxa la yiraahdaa Muqtar Ciise Faarax Xamari aan wariyey welcome ku soo dhawow wixii su'aalaha oo aad qabtid oo adiga ku xiriira shirkan aan maanta ahayno iyo arrimahaas aan muddo ilaa laba asbuuc ku dhow waxaa halkan fulideen shirkii golayaasha khaatumo gaar ahaan golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada xaggee hadda shirkaas maray shirkaasi wuxuu marayaa gabagabo ayuu noogu dhow yahay muddana waa u fadhinay labada gole golihii kale saddexaad ee khaatumo oo ah golaha dhaqanka iyagu wuxuugaa meelay ku kala maqmaqnaayeen howlo badan bay lahaayeen xagga qabaailka iyo dibeeshino iyo waxay arkaasiya golahaasi wuxuugaa dib u dhaca baa u yimid laakiin maanta intii u dambeysay buu hadlay nooga soo socdaan waxaana filayaa inay iyaguna arrimahooda ay dhex gelayaan haddii aad weydiisay labada gole ee dowladda ee maxaa ku dhahday xagga fulinta iyo xagga maxaa ku dhahday baarlamaanka howlo fara badan baanu galay oo aad iyo aad aan u leeyahay anigu waa wax ku ool khaatumo ay ku horumarayso saas darteed ee wixii magaalada saaxiib go'aana ah oo ay noo soo gudbiso guddiga talabixintu yaanu annaguna usoo gudbin doonaa warbaahinta maxaa shirkan istaboogga lagu hadlayo diiradda ku saartay waxaan ku saarayna waa arrimo fara badan mid lasoo koobi karo kow iyo laba la odhan karo maa geesi aan wax kaaga tusaale ahaan aan ka soo qaado waxa ugu badnaa waxa weeyaan bal dowladdu in muddo abay kala maqnayd madaxweynuhu si aad ogtihiinba mudduu naga maqnaa mar haddii ay dowladdu isku timid waxa ugu horreysay ugu ballaaneyd waxa ahayd balhorta xog waran anoonagu dhexdeeda iska wareysano madaxweynuhuna wuxuu nagu soo kordhiyey imaashihiisa ilaahay khayr badan ha siiyo dr cali khaliif kalayd wax aada u fara badan oo aan isleeyahay khaatumo arrimaheeda ama dibadda siyaasadda ha noqoto ama gudaha ha noqoto ama dhaqaalaba ha noqotee arrimo badan oo aan u baahnayn ayuu nagu soo kordhiyey arrimahan markaan ka wada hadlayna waxay ahaayeen bal sidii aanu xagwareysigaasna aanu dhammaanta isku wareysan lahayn iyo meesha aanu taagannahay ee khaatumo ay taagan tahay sidii ay horay uga socon lahayd hadday tahay dib u xoreynta haddii ay tahay maamul dhisidda haddii ay tahay dhaqaale samayn gudaha ah wasiir ma isku daydeen inaad ciidamo samaysaan hadda xaqiiqan waxa weyaan horta su-aashaasi waxay ku habboon tahay wasiir baa u khaasta arrintaasina waa arrin militari su-aashu markaa waxay ku fiican tahay inaad wasiirka ay khusayso aad weydiiso maxay tahay ujeedada waftiyo ka baxay magaaladan oo deegaanada buuqoodle ceegaag iyo tuulooyin badan oo kormeer ku baxay maxay ujeedadaas tahay waa su-aal aada fiican guddiyadaas waa guddiyo jira waana guddiyo deegaanka khaatimo oo dhan ku baxaya ma aha keliya gobolka cayna laakiin maadaama cayna ay hadda tahay xarunta aynu joogno waa guddiyo loo diray inay wacyigelin ay sameeyaan waa cali cismaan isfacaalo dhogtar wararka telefishinka caalamiga ee ismaaila kaybal magaalada Balcad